midowga musharaxiinta yamay baggeeka xerada xarana kulan iyo kala qaadeena wufdi ku darara golo nabadiya amniga midowga afrika ana soo maalmo uun biladka muqdisho in roogii qiimeeyo ku howlgalkii waajibaadka amisom iyo no kulamo la qaaday madaxda dowladda iyo qaybo shir duwan ee bulshada midowga musharaxiinta wufdi ku darara midowga afrika yamay bay ku wada doheena arrimo howlgalka amisom doorka midowga afrika ku qaadahay nabadayowka soomaaliya iyo arrimo amniga iyo siyaasadda arrimo doorashooyinka midowga musharaxiinta yamay bay ku mahadnaqeena beela caalamka fudayow ka dhaqaalo doorashadan baahanta may bay wada adayana antirinon kumara maana anti hore lan dareera isla markaasina la dardargeliya arrimo doorashooyinka mayba siyaasadda kulanka goobro ku hayay ergeya gaarka ee qaramada midoobay soomaaliya james swan